مناسبات دنيا وهي مناسبات بلان وبقرن هناك كذا دعيتنا وهميت سير سر لوس وعاسمي اللوغو سو شقيي أو كقبسون تيون تيل معموس المجال ده هرجيسا أي أوتشيت كام جوجل دقيد وها شركة تيسير وكل وعي قلنا وقبتي حشيدة يعمر هذا السنة كان سوق جدا يا عماش حاجك كل كان أو كسو قيب قلين لما بقول وقف وسوق جدا يا عماش حاجك يا علماء الدين أنت دورك جودة قرنكا وقهرين وحد الكيس كلا دنبيا أنت دورك جودة قرنكا علماء دي كلايكا سوى قيب قلي وحانا دي لدو دي كميدا سيدتا أولا ليال إلهي سبحانه وتعالى هورتا أعماشن نسوني يني أينوك عيتما إنو ربي سبحانه وتعالى هينغا قبلو هينو غانا ديغو حج المبرور كي إلهي سبحانه وتعالى حج آخرية دمية دو فايدة إنو سوكر ليه أهادا أن كل يانو كمو عسبيو ومركي سدي حادان تغو لابدا جاري هورانا بح حملة دنبان راعي رنتي waxaan arkay xamladan markan raacayna oo inta ay ugu soo celcelinaysay dariyal badan baan ku arkayay mar hooyaday bay ila socotay walaashay mar xaaskayga inaan dhali bay ila socday marka inta waan raacay 2019kii waqtigii la xanibayna intan iska diwaan geliyay baan waati koronuhu inagu dhacay marka wax badan oo dadkeenana waa arag baan ahay masha Allah dadkeenu u fiican yahay inta kaliya ee lagu arkaa aanan ugu dareemi jiray waxay ahayd marka dadkeenu tagaan xaramka inta badan dadkan irshaadaadka ay siinayaan culimada la socota inta badan ma aqbalaan oo waxa arkaysa qofkeed moodayso isagoo dantiisii la wado in culimadu ay ayaga wax gaar ah ka doonayaan iyadoo la leey ka soo bayd halkan halkaas la wado maraya in dadkeenu inta badan iska dhigaadag yahay samirku ku yar yahay marka insha Allah ta'ala waxaan filayaa inteenan Ilaahay imka isku keenayna inaanu noqon doono kuwii ka faa'iideysta culimada iyo instruction ka irshaadadkeena siinaya naqaata oo marka waxyaabaha halkaas waxa kamida hadayn shan qof nahay oo bas 10 qof ay soo taago shanteena isku ciriiriyay isagoo bas ku weyn laga badiyay 10 banaayeen marka walaalayaal insha Allah ta'ala culimada kulliyada waxina siin doonta instruction laakiin Ilaahay subhanahu wa ta'ala haynaga aqbalo inagana ku yisa saamaxa ee magfira kala soo noqda la haynaga yeelo waxaan dardaarmayna inaynu dadaalo وهو ويا الإله سبحانه وتعالى رقمه وناكسن ورالد كيهي أي نكد ذاله وحيابها قلادات كفراء بدنا نخطئ قبيال ذي ميل نجين مس أو فدك دير الميل نجين ماي أو حن الميل نجين مس أو رير الميل نجين ماي وروح له بهاي قفك إنه الإله سبحانه وتعالى كل تعامله سي وهو ويا أشري حسنات وجهله كنا الفردوس الآن أنا وكجارو أدونك أنت سلا يا بهاي جب جب كلا لا يا جماعة بهنا reer hebel waxba ku gutari maayaan qabyaalad waxba ku tarimeeso mid aad isigtaano meel wax weeyaan aad u gudawad waxba ku tarimaayo walaalayaan weynu qarashowna qarashkeena weynu la baxna nafteenina weynu hibeenina halkaasena u dhaqaaqayna ilaahay waxaan ka bareyaa inaan isbeddel ka helo isbeddel la taaban karo oo qof waliba oo yiraaho waan ka soo faa'iide waxaan ugu dambeyn u mahadcelinayaa shirkadda taysiir oo runtii abaabul aan kala had lahayn dadka halkan maanta fadhiya ku kaxayn doonta oo waxa weeyaan aanu rajaynayno inay noqon doonto shirkad aad iyo aad iyo aad ummadu ay ugu ducayso dadka ay mas'uul ka yihiin ka farxin doonta Ilaahay saasiinu ka baryayna jamaaradka la tuurayo ayuu rasuulku sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri dhagax yar ee tuurtaba kabaair minka aad gashay ayuu Ilaahay kaaga dhaafaya كبيرة كبيرة وين أتقشي ذنوبه وين أتقشي لكن أقاله وحال ضعف يوردن وحق إله اللي قاله حق بلا آدمك حبه هي إن تخفك وكاس أمحو أتقول النقطه إن الديار قرونه سيد الشيخ وشيخنا الصبر بدلنا الديار صدق أوقفك وما أركتي سهيدي سينا قاتو اسنفو ضيديو أما أعماش عمره ذي حجك هل كاسين ولا تجينا إله وحمودي سننا إنه عبتنا أسطرو عمل كوين إن أبحاننا إن أقبله runtii waxay miisaal u tahay kaga baxaya geerida xajku wuxuu tusaale u yahay geerida maalinta qiyaamana waxa tusaale u ah arafa arafa marka la istaago qiyaamii baad xusuusanaysaa ilaahay baa soo dagay dadka qaabila waa qiyaamii safarka aad safaraysana geeridii buu ku xusuusinayaa gurigaagii baad ka baxaysaa meheradaadii baad ka tagaysaa dadkaagii iyo dalkaagii baad ka tagaysaa go isku mid aan la xiranayaa qaniyi يا فقيرك يا صغيرك يا كبيرك يا أحمرك يا أسودك أيا مرحدي
markali laba qayd baa la xiray marka geeridi oo sideedii ah ayaan galeyna ilaahay waxaan weydiisanayna inuu ceebteena asturo amalka weyna oo ina waafajiyo inoona taamiyeelo kuwa laga aqbalana ee abaalkooda u jannada yahayna ilaahay inuu daro sida la sheegay nafaqa xalaala inaynu qaadano niyada inaynu walaajino amalkeenu ilaahay daraadi way naga noqdo waxa kale oo kamida dumarku inay la socdaan ضدك محارم تودا وعمل آدم مهمة روح الدمر كائن لا لصعده مركل جاي ما دين إلى هين وحوي الدين تينو إن فرتي إن محرم يا شان حد أنا حجك هول بات على علوس بايا لا حد إسكدا روح دمر علوس هو ياه قف كدمر كاي حوجا وأبا هنا إيسا قفوا أديجا أو عاوية أو رجا مركل جاي محرم ماي وحكلا وأيضاً أنا براروتشين إن حجابك أيضاً إن لجودة دالو ده كله ويكون عكسيهين ده يري يري ده وهوين بقى تاني إن لجودة دالو وحق الله تلوين كايرو كدرينا ده نجمي ده بقى شرحه نصرعية أوله مع ديكر دخاتير إلى حريران أنت أنا تجين دختر كعجة لا صوت الشو dawooyin waxa aad isticmaali jirtay qaado halkaana wax weeyaan u sheeg dadka kula socda dawada baan qaata halka waad ka iibsan kartaa wayna si qaadato waxa kala sanadkan bisha uu xajku ku beegan yahay waa bishii lixaad waxa laga yeelay ilaa toddobaad in la joogo waa waqtiyada Saudi ugu kulul yahay sanadkan ku beegan yahay sida markay tahay dharkii cuslaa iyo koodharkii wax iskaga tag iyo funaanadihi dhar qayad qaadanaysa wax weeyaan fudud kuleelkana waa lagu tala galaya halka markaynu tagno arimaha qofka haajigi uu marka ugu horeeyso uu diyaarsanayo koo waxa sajaadad ku tukanayso wax laga xaramkeedigo tagay masaajidka ka buuxso barnaan kulul kugu qabsato buraashadii weysadeen hore ayaa lagu wada noqonaya rag iyo dumarba qofku weysadiisa ayu garab gashanayay uu ku sidanaya waxa kamid oo aad u muhiim ah adciyadaasi waxa yeelata xanuunay sababta oo wax darbato shams leeyaan baad adeeddu ay sababto oo madax xanuun oo xumad leh si aad daraadeed daladaadana iyadana waad qaadanaysa waa waxyeelada ay tahay muhiim inaad ku tala gasho weeyaan waxa muhiim ah telefoonkaaga inaad si qaadato si shaxnisato waxa weey go'do lambar baa lagu gelin doonaa aad qaadato dadka isticmaal kariye dadka waaweyn kuwan ismaarka ee de waxa WhatsApp yada iyo xiyalada ale waa inay si qaataan waxa kale oo ayadana aad u muhiim ah lacagta aynu qaadanayno halka riyal baa laga isticmaalaa dollarkii waxba laga gaba yibin ma haddii dukaanka tagtay meelada tagtaba inuu dollarka laga waxa kuma jaraayo dollarku halka waa in lacagtaada jirsinkaaga waxaan isleeyahay qofku de qofkii soo adeeganaya wax kale waa meesheeda laakiin ila 500 ila 600 masarif aan qofka way ugu filan yihiin $100 si sarif oo riyalad ka sii dhigo si aad markad sida u degta baad kaad u iibsan karto cunto u iibsan karto $100 baa suuqeenaana ka jaban marka leegan baa isku mid iyo suuudiga hadaa suuudiga ka sarifato ya dalka ka sarifato waa isku mid weeyaan lacagta waad xawilan karta qofka mararka qaar kood adiga naftaada isku qori kara oo lacagtaada inta sii dirato iyada xawaaladaha halka ka qaadan karta culays ma laha dad ka baqo qofka inay ka lumaan dadka waalidka dadka wada socda labada qof ee lamaan labada ehelka isku ah waxa wanaagsan sarifka amba lacagta masaarifta qof kaliya inaanu haynin waa khibrad ahaan iyo waayo aragnimada idin ku sheegaya waxa dhacdaba labadii qof inay kala lumaan qofkii gaajo iyo jalaan buu dhiman kara oo wax weeyaan u dayacmi kara qof walba wax masarifta kamida waa inuu hayo si uu haddii xaalad culus gaari qabsato uu isticmaali karo insha Allah taala amaasha inta kalena sida la ino sheegay waa la istaba socon doonaa waa la isagi doonaa in loo dhego nuglaada talooyinka culimada iyo dadkeena hagaya ay bixinayaan waxaan filayaa sidaan warka ku hayay toddobaadkan sabtida wixii ka dambeeya dadku diyaar bay iska noqonayaa أحمد سعيد درسي ورك الله أنت أفكار سوماليكا سي بي تي في هرقيسة واو
أسبوع كيسو في عين صاحبه. متكيش سما. ما شاء الله. صح ما عادكش بسيط. واحد كوش بتحيل مفرم. طبعاً دولار بات كوش بنكرتها. شن بات كوش بنكرتها. شن يتون بات كوش بنكرتها. لبات هم بات كوش بنكرتها.